in civil society network هي اما اوريدي كو بوبي برنامجك دردقلنت النفقه ده ما انت هلكا لو قلو in wacyigeena kula baraarugsanaano inaan ogaano nafaqaynta qiimaha ay leedahay oo ma hanteenay aqalka sportiga day ma hanay hadalkeena inuu rugaadaya dadka reer Soomaaliland meel joogaanka inaan ku baraarujino nafaqaynta qiimaheeda barnaamijkan marka uu ka kooban yahay oo dowladda Soomaaliland bulshada rayidka qaramada midoobay oo ah kuwa soo bilaabay ومتى دير هوس عبرامي أساسنا دير بحياشة يمكن عسى تضع يعني باريان أيما أنت صو يا كبه هو بي صار سعتان وحمار يعني كين وتمار كم من ضغلي أنا مش كني ليش أنت طالع كبرم يلا نقول إنه كبي أنا لو كنت ضيعت وقت بيش أكتوبر رمل اليومين هيدا حسك كعشري haddii kor boo socotaa maalinku waxa la qiimeynayaa sida ummadda caalamka joogtay noloshooda kor loogu qaadi lahaa marka maalin walba daraasadaha la sameeyo waxay soo saarayaan noloshii lagu noolaa sidee nolol ka wanaagsan loogu noolaadaa dabeedna waxay iska kaashanaysaa hay'adood ee FAO, IFAD, UNICEF, WFP iyo WHO baa iska kaashanaya oo aasaaska lahaa barnaamijka waxaanay ay bilaabeen 2014kii sanadku gumareeyey ujeedadeedu waxay in la kordhiyo dowladaha soo koraya ama dunida saddexaad oo ay ku badan tahay nafaqadahoo sidee la iska kaashan karaa in loo caruurtii nafaqo loogu rabo as you know the sun movement is part of ways of achieving the sustainable development goals which are interlinked and indivisible, and by nature they require multi-sectoral stakeholders and multi-sectoral collaboration. Madaxweynaha UNICEF ee nala jooga markii hore wuxuu waxaan u mahadcelinayaa madaxda qaranka ee halkan inaga joogta mar labaad xafladan aynu joogna waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada taasoo qayb ka ah gaaritaanka himilooyinka guud ee adduunku leeyahay Globally, through the SDGs, countries have been mobilized to end all forms of poverty, fight inequalities, and tackle climate change, and ensuring that no one is left behind. And nutrition is at the center for the agenda. As such, 12 of the 17 SDGs contain relevant indicators concerning nutrition, and therefore it is crucial for the attainment of the SDGs globally, and particularly in Somaliland. Madam, I am committed in the project of the Alam Corner and extending a lot of the Korea Sotoka, City Lawyer in the Hyatt and the Fagadero, Somaliland, now I am not sure about the daughter, City Yegora, I am not sure about the Hyatt, Higgs, the Rabbi, and the Gardo. Since the establishment of the Sun Movement in 2010, there has been a resurgence of effort. Thank Allah. Hafladan lagu dadaalgelinayo nafaqaynta oo runtii ah haflad runtii waqtigeegii ama ku soo beegantay xilli loo baahnaa waa mowduuc runtii marka loo qaado kor loo qaado nafaqada waxa imaanaya bulsho caafimaad qabta laakiin sidee bay ugu kor ugu qaadnaa nafaqaynta dadweynaha reer Soomaaliland runtii waxaad ogtihiin adduunku maanta wax laga wada yaacayaa waxa weeye cunooyinkan dibadaha inta badan ka imanaya oo aana war loo hayn caafimaadkooda marka sidaad ogtihiinna waddan kasta oo adduunyada ka mid yihi wuxuu cunaa ama dibadda uu diraa wuxuu isagu leeyahay marka waxaan jecel nahay waxaan jecelahay anigu wasaar beeraan inaynu ka mid noqono wadamada adduunka cunnada ay soo saaraan cunaya dibaddana u diraya inay Soomaaliland ka mid noqoto waxaad ogtihiin mashruucan wuxuu ka socdaa dhowr iyo konton dal ilaa lixdan imika ku silsinqaya taas waxay tusaale u tahay inay caalamka taabatay
cunadii aan caafimaad qabka cunadii la cunayay ee aan lahayn caafimaad qabka inay taabatay bay ku tusaysaa, maadaama la maray ilaa lixda waddan inay maanta aynu noqono waddamada aan kulmo ka mid noqono mashruucaani hogaaminaya oo inagu hogaankeenu ugu hayo ama xafiiska madaxweyne ku-xigeenku Somaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici u hagaya. Runtii waxaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aan kula dardaarmayaa inaynu isbarbar dhigno cunooyinka dibadda inooga imanaya iyo cunnada waddankeena kasoo kahaysa caafimaadkeena. Anu waxaan ogahay intaynaan berin cunnada dibadda ka imanaysa aynu cuni jirnay galleyda iyo shuurada iyo arabikhida iyo sareenka iyo digirta waddanka kasoo go-aysa inuu caafimaadkeenu aad u wanaagsanaa oo ayna jirin waxyaabaha la yidhaahdo dhiikarka iyo macaanka iyo xanuunada kala duwan. Muddooyinkaas waxaa jiri jiray xanuun aad u yar baa jiray, laakiin hadda waxaa arkaysaa in mar walba xanuunu sii badanaya. Maxaa markaa ugu wacan inay xanuunadu bataan? Waxaa ugu wacan xanuunada badan waxay noogu wacan cunooyinkan aynu isticmaalayno ee ay meel ka yimaadeen iyo meel ay laga keenaynaan garin. Marka waxaan ku boorinayaa anugu in ahaan wasaarad ahaan inaynu ku dadaalno inaan cuntada waddankeenna cunno, cunnada waddankeenna kor soo qaadno, oon dhiirigelino inay dadkeennu dalkeenna wax kala soo baxaan. Waayo isku mid maaha qofka da'da yar ee maanta iskoolka ka jira baadiyaha ee gorowga iyo shuurada cunaya iyo qofka magaalada jooga. Civil Society Network-ii ama ururadii ku boobay barnaamijka dardargelinta nafaqada maanta halkan lagu qalo, maadaama madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kale la socdaaba ay hawl badan oo muhiima leeyihiin, hadalkayga iyo xoogiisa dib baan dhigan doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa anigooda ka mahadcelinaya mar labaad kasoo qaybgalkiina, dib u celin doonaa xiriiryaha barnaamijka Khadarca Kulle si uu madaxda u siiyo fursad inagoo isu dambeyn doona oo aad uga lafgur uga faalloon doona uga wada hadli doona hadafka guud ee isugu nimid maanta iyo ujeedada aynu halkan joogno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Thank you.
جيرنا هارون وحين عنا جيرنا محاكرة عربقي وحين عنا جيرنا وحين بيرنا وحين عنا جيرنا عربقي وحين عنا جيرنا سرين وحين عنا جيرنا وحيابها إلا وحين بيرنا مركان يريرين مران قرين جيرنا يا إنتي نهالك فردا كل مرعاية يقومشاء شلالة يمن قرن ميسان ويا نعنع بعليك سوق ربي يا حبل بسكلا وحان دكتي إنك بحان عنا جيرنا waxaan u runi jiray dhaameel baan soo yaan loo jiray gob baan u runi jiray marcaaya aan u runi jiray waxaan u heli jiray waxaan qoray jiray waxaan u heli jiray linka waxaan u heli jiray gomosha waxaan u runi jiray tabayulo bal intii leen ta karanaysa waxaan حبدا بسكوت كه، إيه حبدا نعنع، إيه حبدا شراب كه معان، بيها العسية سكر الجوخ عشان، أي عروتين وكه شو، واحد دون يا عندك إنه قصور نقدام، وحيابه اللي نقول عن جري، الحاحنا اللي هي إنه بلايو، الحاحنا يسمى يسوى بايل، وبفتو أكلة، والجو أمامه، وإلى نفهمنا إنه بلايو ما هي بوشي كقاضي، أي بوشي سيسة دجاجدة. أي بوشه سيسير ردة إن ردة يدقاقة دون فقد هلال رير كنا أي أسوى هران إنتي عطيت الدقيق ده هيدا كليا وحال كبورنا يا إن أي نوحاق دي لكسور نقطر أو أي نو إش أوكا قادنا إن بوشه هكا قادم وي كان نفقة بضان تهي رو ردة وي كان نفقة بضان تهي مرقا واحدة الوحيابة هيني هرو صور نقطر وحال waxaan runi jiray sareenka waxaan runi jiray heeda maade ma aragno lama cuno waxyaabihii nafaqada keen jiray maxaynu caruurteena seenaa bariis yar oo cado tamaandho yar oo qasaac lugu xiseeyay dan nafaqo ma wadato ilmihii yaraa inuu dhargi wal laga yaaba laakiin san nafaqo ma ina seen waxaanu ka heli jiray nafaqada cadka iyo caanaha waxaanu ka heli jiray nafaqada cadceedeeda marka dadkii iswada daboolo يقول أحد يهلي وارو وحال أركنا مالو بعستان الله باركها ضد لفهو ديك العين أو الكالسيوم تي أما معدن تي لفها كريت الدي قول أحد يجارسين كروية شركي أو شركي نسمين كروية نفقرية معدتي وحال أركنا ضد الكيكة صوضة داتين شاد كل كلية معها نفق الدهر نوي وهي لسا وحال غيابا رير كان إن أبوه إنت أو صاهلا صدح من أفر ميلوت صدح ميلوت عن ويسقوا تشاد سيستم ربعنا وغيركي وصل غير وحن دوري يا إن والدك وولبا أبوه مسؤولتي سحسوستم وعهور كان يضمر كان يهويدا يضد كان قرقة شوغا أي نفق أباهيهين إن وحلوه بر أباهيهين وحن أباهنا هين بارتي باري لبرتو إن دخالي حولها لبرتو حول ما هسي لقين وكلية ماها إن عدكو دي أعنو وعالو دي عدنو أو قرورنو أو عيالك صوصارنو أو هدي لدون لفريسيو أو لغا سميو وحياب لغا كايديو تشيز كان أوكالي قسعاد بلغو كينا عانا كالالينو كينا تشيز بلغا لغا وين دكاني بكيبسي لإنه وعالي إنيبا لطالي ليو مركا وحان تعلاوها إلينو نفقه إلمي يدبر